madaxweynaha ka codsanaya inaankaaga ku tirada bay soo daa. Wuxuu naga maqan yahay farciso isagoo nusaaca iskuulkan ku keenaya. Ayaa askariyo inaankaaga la socdo ayaa aftuubtay noo soo daa. Kuwani waa ehelada muwaadin Aadan Xuseen Xaashi oo ahaa aabbo caruur ku korsada magaalada Hargeysa. Muwaadinkani waxaa la leeyahay maalmihii lasoo dhaafay meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Sida ay warbaahinta u sheegeen, ehelada muwaadinkani waxa ugu wardambaysay kadib markii dad ay haybtooda u maleeyeen ciidamo ay ka qafaasheen magaalada Hargeysa. Ehelada muwaadinkani oo si wada jira maanta warbaahinta ula hadlay waxa ay walaac xooggan ka muujiyeen xaaladda uu wakhti xaadirkani ku sugan yahay wiilkoodu, oo ay tilmaameen aanay garan karahaynin meesha la geeyey. Waxaana ay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen in arrintani uu hoos u eego. Halkan waxaanu intay isugu soo ururay dibna gaaray oo aanu xamili weynay oo culus oo dhibkaa rag la gaarsiiyey inankaygii la gaarsiiyey Aadan Xuseen Xaashi askar ee aan jeclaa inankaasoo maalin afraadii la qafaashay la afduubay meel intaana dabeed aan ordaayey meel habeenka waqtiga aynu joogay waqtiga meel uu ku nool yahay iyo meel uu ku iyo geeri wuxuu aan kala garanayn aan waayey meel alla meeligii aan garanayn. Arrinkaa waxaanu uga cabanaynaa madaxweynaha sharafta leh, dalka ka mas-uula, dadkana ka mas-uula, cadaaladana ka mas-uula ayaanu uga cabanaynaa amarkaasoo uu sameeyey madaxweyne Muuse Biixi inankiisii Axmed Muuse Biixi uu igu sameeyey oo inankaygii ku qafaashay oo afduubo ku jira xilligaa. Madaxweyne, sharaf baad mudan tahay, mas-uul baad tahay, dalkii baad ka mas-uul tahay, dadkii baad ka mas-uul tahay, cadaaladii baad ka mas-uul tahay. Waanu ku ammaanaynaa, waanaanu ku hoggaansannahay. Sidaasi darteed dhibkaa inankaagii uu u geystay Axmed, inankaygii Aadan Xuseen Xaashi askar, kaasaan kaaga cabanayaa, si naxariisan kaaga cabanayaa. Inankaygii maalintii afraad baa dalka ugu dambeysay, qaflad curus baa lagu qabtay, waxaa kaloo lagu sameeyey isagoo guri dhisaya ayaa loo yimi. Maxaad ka qabanaysaa baa la yidhi. Gurigan baan dhisayaa buu yidhi. Waa dhismaysa annagaad noo jeedaa baa la yidhi. Markii halkaa laysa marayana ciidan dhan baa ku soo kacay oo dhar cada rag shiciba ayaa ku soo kacay. Intoo la qabto la garb afartaadi la laalaadiyey ayaa guri lala galay, gawdaa laga saaray, dhulka markii loogu riday ayaa isagoo daandaana dibadda loo soo tuuray. Markii intaasi ay gaadhay oo aad u rafaadsan yahay asuu iska haysa hawshiisii iska wato ayaa haddana ciidan dhammi halkan gacanta laamida bannaanka fuxshiga ah ee ummaddii oo dhammi toban tahay loogu yimi. Markaasaa ninkii haddana siisi leeg intoo la jujubay oo la qaaday oo la xoogay gaadhi guradii lagu tuuray. Sidii halkaa loogala booday cir iyo dhul meeluu ku nool yahay mahayo. Inankaygii Aadan ee aan jeclaa Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi, inankaagii Axmed baa dhibkaa ii geysay oo inankaygii u geysay oo hadda inuu nool yahay iyo inuu dhintay aanan ka warhaynin. Mar'a ayaa fariini iiga timi, waxaan u yidhi guri aan guri dowladeed ahayn oo xagga shacabki iyo meelahaasa ayaan ku qabirahay buu yidhi. Inankaa Aadan Xuseen ee baadilka lagu qaatay een xigtadiisii nahay aabihiina nala joogo ka hadalka ku horreeyay yahay anagu ehliyadiisii iyo odayaashii beesha aanu nahay ee wax laga saarayo dad shiciba iyo dowladna aan loo kala garanahayn la leeyahay se waxa ku jiray madaxweynaha inankiisii Axmed Muuse Biixi la leeyahayay ka markaateen oo abraayay madaxweyne. waxaanu leenahay madax meel ka sarreysoo la taabtaa ma jiro, adigaanu kaaga cabanaynaa sababtana inankaagii baa dhigay baa la leeyahay. Sidaa darteed aad iyo laxaad waxaanu ku gudda qabsanay inankaas ma hayno weli jawaab. Baa mar laga soo diray inuu cidla qaryada oo guri dowladeed aan ahayn ku xidhan yahay oo aan dhaawacna uu yahay oo la dilay oo kolkii hore lagu tuntay
sida waxaan kaaga soo cabanaynaa madax meel ka sarreysa la taabtaa ma jiro adigaa dadkii u dawladda adigaa madaxweynaha dhankeeda iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay xaaska muwaadin aadan xuseen xaashi oo ah muwaadin kala baadi goobayo waxaana ay ka warbixisay wakhtigii ugu dambeysay odaygeeda iyo halkii uu ku sugnaa iyadoona sidoo kale tilmaamtay in xaalad qallafsani ay soo foo saartay xaaladda gurigeeda maadaama oo iyada iyo carruurteedaba cidda keliya ee u dhaqdhaqaaqaysay uu ahaa aabahood oo ilaa iyo hadda aan la garan karahaynin goobta uu ku sugan yahay wuxuu dileen wuu xareeyey aqalkiibay ku dhex garaaceen haddabaay ku dhex garaaceenna isaguna wuu dacwo tegey maadaamuu dacwo tegey wuxuu tegey saldhiga eerboodka wuxuu yidhi nimanbay dilay askar baa la soo raaciyey ninkii sida xun u dilay iyo askartii baa la qaaday waxaa la geeyey saldhigii eerboodka dabadeedna inankaaga madaxweyne muuse biixi axmed baa la socday wuxuu yidhi nimanka yaa xidhay hala iga soo daaya nimanka nimankiina laga ciday kamay hadina taliyi wuxuu yidhi amarku inaga sarreeya waa inaan muuse biixi ragga ninka wataa meel kale ka dacweeya makxabaduu tegay madaxweyne makxabaduna ina moogay usoo gudbisay ina mooga saldhiga ina mooga waxna waxba kaba qaban karno isagoo sidii arrinkii yahay oo waagii baryaba usoo hanjabayaan wax laala wuxuu sameeyaana jiro miskiin xamaasho iyo lix caruura iyo anigoo xaaskiisiya u xamaasho oo ninkaa wastaadka u ahaa ee guryaha dhisa maxay haytooyeen oy jirdil iyo garaac ku sameeyeen iyo hanjabaad iyo dhibaato badan oanu awoodba u haynin ayay halka daraad ka qabteen gacanta isagoo caruurtiisa inuu saacaha u geynaya iskuulkan caalami afartan askar iyo baabuurtoodii oo nimankaa dharcadhaa ayaa xidhay meelay geeyeen aalaanka lama hayo aqal inuu ku xidheen baa la sheegay shacabka madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa ninkaa miskiinka caruurtiisa iyo gurigiisii aan dabkaba loo shidin afar habeen iyo afar maalmood ee inankaagii muuse biixiyo qafaashay uu ka haystay sida ugu dhaqsaha badan le dee guri dadka laguma xidha wixii wax lagu haysto qaynuunka iyo sharcigaa la keenaa inaad soo caddaysood soo shaacisa warkiisa saasaan kaa codsanayna caruurtiisina iyo reerkiisina dabkaba looma shidin isagaa u dhaqdhaqaaqayay